طبعا غيبت انا غيبت لو دورك وعلى ان عاد نسيت العالم كورن واللي تونك اكتوبر ولا بعد لما تاني كو وما لو سبت يا مركل ابراهيم تشكيني فرقين تو ريكورد بين عاد نسيت ان كبر ابو غيبت اسمك انا غوري سي غبد ادونك او غدير يا لو اقون صدي غبد رير تركي اه او نقطي 7 فيت يو ever todoba aan dhaho taako gobadan ulada rumisa gelch ayaa waxa ay u jibisay rekordka kale ee dhinaca oo ay haysatay gobad kale iyadoo la sheegay in 24 jirkani ay noqotay gobadha hadirta ugu dheer ee dunida sanadkii 2014kii ayay iyadoo ah 17 jir ayay markii hore waxay noqotay koreyada ugu dheer caalamka ee nool laakiin hadirta waxay noqotay gobadha markaas dunida ama haweenayda ugu dheer dunida ayay noqotay si kastaba noqotay waxa bariyay ugu dambeeyay oo dhan la arkay iyadoo oo la sheegay inay soo fataareen caqabado dhinaca lugaha ah marka qaarkoodna cogsanaysa ama ku markaasi talaabsanaysa bir waxaana la sheegay in haatan ay caafimaadkeedu soo hagaagay yabriyihii ugu dambeeyay oo dhan si adraadeedna ay la wareegtay hoggaanka si kastaba noqotay Soomaaliya ayaa mar haysatay qofka ugu dheer dhinaca ragga ee adduunka iyadoo markii dambe la sheegay in dhibaatooyin weyn ay soo fataareen dhinaca caafimaadka ninkii Soomaaliyeed ugu dheeraa dunida mar halka naga socdaan dabeysha qiimaha leh ee dunida wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo xogihii kala duwanaayay Kim Jong Un hoggaamiyaha la kari waayay ee qoyga Korea ayaa waxa uu ku hanjabay isla markaana uu ku hanjabay dawladda Mareykanka inuu sameeyo ciidamo sida hilaac oo kala masa bilta kuwaas oo aysan arki karin isla markaana cadawgu aysan haba yaraatay qaba karin xeeladooda aysan ogaa karin war qoraal loo soo dhigay wakaaladda wararka afka ku hadasho isla markaana ku tiqtiqsata hoggaamiyahaasi KCPA ayaa KCNA ayaa waxa lagu sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwo nafta ku dhiba waxa loogu yeeray cadawga dalka ee qaranka ayaa waqooyiga Korea Jamhuuriyadda dadka waqooyiga Korea ay isugu yeeran Kim Jong Un ayaa markii dambe meel fagaara uu ka hadlay waxa uu dhex taagnaa kumanaan qalabka military ah kuwaas oo ku jira dagaalamayaasha iyo hubka culus ee sawaariikhda ah ee soo kala goosha qaarad ka qaarad wuxuuna sheegay in hubka nuclearka iyo qalabkan faraha badan ay u dhex joogo aysan u sameysan inay ku qarbudaan amniga caalamka balse ay yihiin kuwa ay naftooda kaga celinayaan iskagana waabinayaan wuxuu ugu yeeray horror ku soo ordaya Pyongyang ayuu ka sheegay hadalkaasi wuxuuna intaas ku daray in ciidamada la dhisi doono lana tababari doono ay yihiin kuwa noqon doona dhagay faray ku riri doona ayuu cadawga Mareykanka isagoo Mareykanka carabaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in waqooyiga Korea oo doonayo in wada hadallo waaweyn la galo laakiin si wararka ugu dambeeya ka imaanaya qoyga Korea oo sii wada tijaabinta hubka nuclearka iyo sidoo kale horumarinta iyo bacriminta qalabka military ayaa uu eegay yaalay dibad ka sii caraysay inaa dawladda dalka Mareykanka kana dhigi doonta mid markaasi aad uga cadhoodan heegta hoosha qiimaha badan wararka waxa la dhinaca dunida caalamka oo dhan xogaha waaweyn ee hatan aan fiirino war degdeg ah hadda kasoo baxay dawladda Saudi Arabia ayaa lagu sheegay bihaanba in dawladda Saudiga ay laashay ama ay qaaday talaabadii dalkaasi Saudi Arabia muddo dheer ku raagtay ee ahayd in dadka afjeebka ay xidhaan gaar ahaan xanuunka laayaha COVID-19 ka sida weyn u faafaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Saudi Arabia war qoraal soo saartay ayaa sheegtay in hadirtay wixii ka dambeeya wasaaradda caafimaadka aan dhaho iyo wasaaradda arrimaha gudaha labada wasaaradood war qoraal soo saaray ayaa waxay sheegeen in hadan wixii ka dambeeya meelaha dadku isku yimaadaan laga qaadi doono ayay talaabooyinka ku aadan in ay dadku afka jeebtaan kadib markii la sheegay in inta badan ummada ku dhaqan dalka boqortooyada Saudi Arabia la talaalay oo talaalka lagu miday waxay sheegtay dawladda boqortooyada Saudi Arabia in ay sidaasi ay u sameeyeenso kadib markii ay yareysay dadka waxaanu ku soo ridinay dadkeeduna ay aqbaleen talaabadkii ahaa dadku inay qaataan talaalka dhanka kale dawladda Saudi Arabia ayaa war qoraal hadda soo saartay waxay ku cambaareysay rabshadaha ka soconaya dalka Lebanon waxayna boqortooyadu sheegtay inay u rajeynayso dadka walaalaha ah ee reer Lebanon inay nabad hubaan waxay ugu baaqday dhinacyada oo dhan inay joojiyaan dhinacyada dhibaatooyinka dhinaca argagixisnimada iyo dhibaatooyinka dalka ka haysta ayay yiraahdeen sida hadalka u dhigeen dawladda dalka Ruushka waxay ku dhawaaqday inay ka hortagtay qorshe fool xun oo Mareykanka uu ku doonayay in dalka Uzbekistan uu kaga sameeyo saliig military dalka Asia bartamaha ku yaala alaqaad ka wanaagsan la leh Moscow ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov in uu ay ku qanciyeen isla markaana ay ogaadeen in dalka iyo dalalka kale ku yaala bartamaha Asia alaqaad ka wanaagsan la leh ayaa la yiri dawladda Moscow ay ku jirto Uzbekistan laga horstaagay in ciidamada Mareykanka ay sabab dhigtaan Mareykanka ayaa wali ku wareegaya dalalka bartamaha iyo koonfurta Asia uu ka doonayo saliig ciidan halkaas oo uu aakhirka doonayo inuu ka hujumo hadii ay xaaladu kaga soo xumaato dalka Afghanistan ay wali indhaanayaan mustaqbal ahaan
لكن يكون صوبيري كران أو كصوبيري كران كحاء ككن أو هذا تو إسقى دبته وجزته برتماها إيش يدلك كويال وكو استراتيجي نوع أي أي يدي مستر لفروف سأدراد إنه حجري هولقل أيدوني سيمريكان كو إني هلك سك صوبستان مال أي كسم يان مشين إياه هولقل ووحن لقبل كرين وأنا خلط دعي كرا أيو شيء وحوس شيء إن دلك أيدوني يمريكان يسندلي وحين نوش شيء عند ما أن دلك برتما إيش يكويال إسحب ضي إسحابته إني سمرنا بدوني إن مريكان كي إذا ما كله أقص عدك شمرت النت من نبايو وقال هذا نقوله أساس وحاشكتي في إنك وسارد أريمه تبدا ماريا سخرافة ويدنا سيد براعسي هذا الخصوصة رأي وسير كريمه تبدا مسر لفروف لفروف هي دولة مريكان كأيا إنه وتقري قريس قها كدي مركي كوكلا كعين شركي وقدم بيجي اللي بدأ وسارد أريمه تبدا كلا حايا سيد لوها قاتلها سفارة ها واشنطن يا موسكا اللي بدأ الكوكلا ليه كوا سولدوني إن لخبيو تتك كشقينا يا دبلوماسيين تكون مقعابن إن يسن أدق من هب بساسينا أو إس لقصوا دحق ترسان تتك وح بساسة باكستان وسيرك داريمان دبدا عبد العزيز كاملوف ايا دوان وحلق المحقيا ريمان دبدا امريكا انتن برينكن وحونا اشيغ يولي بولي ولي بي وسيرك غاشانيك امريكا ليوت استن وحونا اشيغ اني كودا هادلين سيدي لبادا دالي دينا عهي أقول هذا شغله هاي أمريكا، سبكستان وحيد دور ترشكت إني مهم أطاي، لا تقالن كدينا عكو حارق عصيدة قبلك، مريكا كأي أولي هذا يرتو كشك قبها، وح قصو شيء شلاكرة ذلك أفغانستان أو دبته هذا حكم أي كشرتي، بريقة الحيرة وحلقة بقية إن أي كدم ماضان ذلك عربته بريقة الحكوية له كرهان يذلك كلي عالم كإسلام كي بريقة الحين كدم ماضان أبي كوي رادان ذلك كريستيان كا أول شقين كهيامايا، سداسي وحشيق يمدح جود كنيسته لو يقانو تركس كإلي ذا كريك تركس تشارج اللي كلي ذا سيباستيان ديوسي يو كنيسته سومي قاعد ليه هذا وسوي كلام ميس ليه ذا أطلع هانا هانا برجع دحيح أيو دم أيو كريستيان كهستا إذا كان هان تان تركس كإلي هذا لبعض النوع هو وين لبعض هو وين هو تركس يو تلي هذا طبعا كنيسته كلي الله رها إن كاتريك وحورنا شيء إن أي أم قطين يدقق هياميا وحور تن إيه أنتي أدواتهم كذا عند لك عراق سوريا لبنان إيه دلالك لو عربيات أو بعضهم وحاء موقني إن ماتوريتي دي أما قلبي دي دتك كريستيان كاي فرحان أو أي دلكاس كذا بحن سدوا كلا فلسطين وأنا قصوا أنا هي أيو دتك ويك عريان وحنا أو عريان دبعة ضاع يهودوا كويس وحنا أم قطين إيه دمان أريمان وريهم كويس كحرن أيه كوا كلا ودين عدقان قاله وحكد جي إن لواي دونا دلك عرفت دوين لقى واي دونا دت كريستيان وحنا شجعي إن سدوا كلا أي أريمان هنا كبدي هنا أريمان براك عنتا كريستيان كي الكلوريجد سكس طبعا نقطه دولد مدعينه هوري دلك مريكان كامستر دونالد ترامب ayaa mar waxay keentay qorshe ah in dadka kristaanka ay ku dhaqan bariga dhexel dibdijin loogu sameeyo mareykanka laakiin haatan ninkan wuxuu leeyahay tani waxay ka mid tahay gaagoontirka waxa loo arko dadka iyo in laga dhameystiro halkaas dawladda suudaan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan haatan wax ka damayay iyadoo mas'uul ka ahayn siyaasadda arrimaha dibadda dalka kadib markii ay faragelin ku sameeyeen militarygu ninka kan asagu dilalka militaryga loo yaqaano ahna ninka labaad ee militaryga ugu awooda badan jeneral maxamed xamdan taqlo ayo ku xigeenkiisa lt general marqani idris ayaa la sheegay in ayagu siiskooda soo gaacmaamateen isla markaana u aadeen dalka israa'il oo heshiisyo military iyo kuwa kale ay la galeen oo hoose wasaaradda arrimaha dibadda arintaas ka carootay muujinaysana kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda dalka ka timid ayaa waxay sheegtay warqoraal ay soo saareen inaan lagu hadlay doonin siyaasadda arrimaha dibadda in la hago waayo siyaasadda arrimaha dibadda uma baahna military iyo askar aan aqoonin diblomaasiyadda waxay u baahan tahay yaliir khubro u yaqaana arintan wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri wax laga xumaado waxa weeye iyadoo wasaaradda lala tashan in kulamo lala sameeyo dalal kale midowga afrika ayaa sidoo kale waxay u fadhiyaan oo shir degdeg ah ka yeelan doonaan in la ansixiyo iyo in la diido go'aankii goonig socodka ahaa ee gudoomiyaha golahaas uu iska gaaray kaas oo ugu ogolaaday israa'il xubin sharafeed inay ka noqoto midowga afrika wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka falastiin ninkeedo riyad al-maliki ayaa waan hadal qoraala iyo maqal iyo muqaal oo labadaba u diray dadka iyo hoggaamiyaha shaarir afrika iyo ugu baaqay inay san taariikhda afrika bedelin taariikhda afrika waxay ahayd waligeed mid ka soo horjeeda gumeysiga barakicinta cadaadiska iyo sidoo kale taariikhda kale ay lahaayeen iyo halganku wuxuu ahaa inay diidan midab kala soo ciyo adoonsiga sidaa daraadeed waxa nasiib darra in qaar ka mid ah dalalka qaarkood iyo dadka qaarkood ay si gooni gooni ah u ogolaadeen in israa'il oo dal gumeysi ah ay u ogolaadaan golaha inay dhex fadhiisato ayuu u sheegay hadal markaasi adka wuxuuna sheegay inaysan isleysiin inay ka mid ahaayeen dadkii sida weyn iyo dalalkii sida weyn u taageeri jiray halganka falastiin si kastaba ha noqotee dalalka waaweyn qaaradda afrika ayuu wuxuu ugu yeeray inay kusoo biiraan halganka kasoo bilow abuja Nairobi iyo Johannesburg dhammaantiin waxaynu wadaagnaa hal arrin oo ah inaynu diidno dadka bil'aadanimada ka soo horjeeda iyo kuwa gumeysiga aaminsan iyo xididadooda asaliga ee foosha xun ayuu sheegay Musa Faqi Maxamed oo asagu ahaa nin Chadiana oo haysta
ururkaasi ayaa dhawaan lagu eedeeyay inuu si iskiis ah u go'aansaday arrintaas inuu soo biyo una ogolaado xubinimada. Laakiin waxaa dowlad ka keenay dalal waaweyn oo awood badan oo ay ka mid yihiin dalalka Algeria, Koonfurta Afrika iyo kuwo kale dhowra oo iyagu diidan in Israa'iil ay soo dhex fadhiisato golaha midowga Afrika. Qeyb saddexaad oo waxaan qiimaha leh qeybta labaad intaan ku joojiyay ayaad maqli doontaa daa'ibeed mudqiqtayn.